سومالي لان ايا شاكتاين اي فاشيلي سايقور شاكدان اح عيدان كا غالب كسيدة اي جمهورية دا سومالي لان كاسي او لغا سومالييجي قايبا كامي دا مغالا دا لاسعان وضي حارون تا قوبل كسول وحانا ويحل سارنا هاول غالكا كان ليح قوف او لوغو تلقاليين اي بربوريان فريسي مادا عيدان كا غالب كسيدة اي جمهورية دا سومالي لان اي كولي ييحين دوليد كا مغالا دا لاسعانو warbixinteenna waxay ku soo koobaynaa qorshaha kan cidi ka dambeysay iyo sidii ay jamhuuriyadda Soomaaliland u fashilisay wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland warmurtiyeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay fashilisay isku daygii ugu dambeeyay ciidamada huwanta ee magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ku sugan ay u soo mareeyaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland kasi oo si weyn loo abaabulayay maalmihii ugu dambeeyay lix qof oo ay ku xidhan yihiin waxyaabaha qarxa in ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland isu dhiibaan kuwaasi oo fariisimada waaweyn ee uu ku leeyahay duuleedka magaalada Laascaanood marka la geeyona ay khasaare xoogan u geysanayaan iyo burbur waana ujeedka kaliya iyo albaabka ay waqtigan haystaan ee ciidanka ay ku waxyeelayn karaan taliska ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana sheegay inay subaxnimadii hore ee saaka isku daygaasi fashiliyeen sida oo kalena uu suurtagal dhinacooda ka noqon wayay hawlgalkani inuu najaxoona waxa sababay baa lagu yiri warmurtiyeedka Soomaajeestayaasha ku sugan ciidda gobolka Sool oo aan habeen iyo maalinba seexan kuwaasi oo habeen iyo maalinba isha ku haya dhaqdhaqaaq ay sameynayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood oo iminka ay kaga gacan sareeyeen iska horimaadyadii tooska ahaa sida oo kalena qorshayaal kale u guuray oo daah dabadiisa warbaahinta xogogaal ayaana hore idin ku soo gudbisay in ciidamada qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku sugani waqtigan xaadirka hullin waayeen iska horimaadka ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee tooska ah kaasi oo ay sameyn doonaan hawlgallo dhumaalaysi iyo gaadmo isugu jira oo ay ka filinayaan ciidda bariga Sool isku dayga kan lixda qof ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland loo diyaariyay inay fariisimadiisa burburiyaan ayaa waqtigan xaadirka ah fashilmay waxaana tallaabo kasta oo ay qaadayaan ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ay ciidanka qalabka sida ula socdaan si taaka taaka ah iyadoo ay jamhuuriyadda Soomaaliland caalamka farriin ugu diraysay una soo bandhigaysay waxa magaalada Laascaanood ka socda inay yihiin hawlgallo halis ku ah geeska Afrika oo dhan kuwaasi oo waqtigan xaadirka ah loo baahan yahay in si wadajir ah gacmaha la isaga qabsado oo la soo gebigebeeyo xulufada halkani ku sugan iyadoo adduunkuna uu waqtigan xaadirka ah juhdi badan ku bixinayo sidii miiska wadahadalka ay u iman lahaayeen xulufada bariga Sool tallaabooyinkan ay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo afmeerayaan hawlgallada ay sameynayaan ciidamada huwanta ahi ayaa waxa ay muujinaysaa nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba bariga gobolka Sool inay iyagu gacanta ku hayaan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.